hogamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo kamid ah hogamiyasha caalamka ee aadka looga baqatariskooda dalkiisuna uu go'doon ku jira maadaama uusan xiriir wanaagsan la lahayn dalalka reer galbeedka ayaa waxa adag in wax badan laga ogaado noloshiisa iyo dabeecadihiisa Kim Jong Un waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay hogamiye aad u adag dalkiisa gacan bir ku qabtay Kim Jong Un ayaa baroortay oo aad u ooyay maalinta uu dhintay aabihii oo lagu magacaabi jiray Kim Jong Il kaas oo dhintay 17kii bishii December ee sanadkii 2011ka Kim aabihi ayaa u dhintay xanuun wadnaha kaga soo booday xilli uu ku safriyay tareen Kim Jong Un waxa uu aad uga naxay dhimashada aabihii maalintii la aasayna ay tahay maalinta kaliya la arkay isagoo oo ooynaya aabaha dhalay Kim Jong Un ayaa dalkaasi maamulayay tan iyo sanadkii 1994kii oo xilligaasi kala wareegay aabihii Kim Il Sung xilligaasi waxa uu ahaa nin aad u da'yar oo wax badan ka oga qaabkii iyo siyaasadii uu aabihii ku maamuli jiray dalkaasi Kim xilligaasi waxa uu ahaa shakhsi aad ugu dhowaa aabihii marka uu xilka hayay dabeecadihiisana qaatay taasina ay keentay in markii uu dhintay aabihii isagoo la wareego xilkaasi Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud Wararka Star TV